ee suldaan leh ee sodoh leh ee inaabti leh ee habaryar leh ee dhamaanto sidii calceeda ii tagnaa ay soo dhaweeyaan abtiyaal waaxid culus waa wax la qaadi kara maaha waxa la abaalkeeda dhicin kara maaha بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن مركب وراء آذية آذية وما حتى قياس أنا قياس الكريم ما تقوم مديك وراي تقبل رسالة حري وقار مربا نكسل وقيين وإحرارية عهورو عامو ورمو وقال عاقل كبير وتيح ودا وين بقية وأنا قدرت أقول غيري سويت حاجة عبديه آذية آذية برضه كما حتى قياس waxaan ku darayaa wixii hore la yiri ujeedada socdaalkeega iyo waxaan dalka wareegayno iyo ummada waxaan u sheegaynaa waa labada qodobba difaaca dalka waa kow doorasho xor oo xalaal ah oo lagu tartamo oo kulba keenii loo codeeyaa uu dalka ku qabto markana soo kobo ku fuunaxad waa labada qodobba oo danta soomaaliyeedan u soconaa taa ku dheeraan maayo laakiin intaa sheegaya maanta kreesa la xiray وحنا صارته وانا قال شيء صارته حل آر قاد كريم به وكو ورته ومدة إنترلك إن كرام الله إيه إن بدنا يجا قوم بدنا تاعي إيه إن بدنا يجا فريت تاعي إيه إن بدنا يجا كرتي بدنا تاعي إيه قار أولي كتيرة إيه سلطان عليه إيه صدوه له إيه إن عبتي له إيه حبريار له إيه لما توسد عشر العيد إيه تهلا يسولو وياه أبتي على واحد عروس waa wax la qaadi kara maaha waxa la abaalkeeda dhicin kara maaha dhammaan dadka abtiinina waa wada mahadnaqayaa oo waa abtinimadu dee way ballaaran tahay meel badan way ka tahay laakiin maanta dee waxaan joogaa raaskii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa culayskaana waa saarteen weyn oo aanan gudi karin oo aanan lahayn waxaan ku soo koobayaa waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan dadweyne halkaan isku yimid oo da' walba leh gaar ahaan habaryarahay ilmaabtayaasha rageed waro dhallinyarada iyo odayaasha iyo salaadiinta dadka waayeelka ah eenay maanta iyo laamaagudakan ii joogaan aanay ahayn ee dartay isu cadbe waxaa leh jasaakumullah khayr culays badan baa isaarteen oo bini aadmi aanu gudi karin dee waa se abtayaasha iyo hooyadayo xaq bay u leeyihiin ubadkooda inay intaa u hudaan aad iyo aad baa mahadsantihiin waxaan ku soo gabagabanayaa dembigeen alla ha dhaaf kii waalidkeen alla ha dhaaf inagaana ilaah jannada isugu keen keeno cadowga soomaalilad alla ha jabiyo soomaali nabad ha guraysato shuushuu bax soomaali dhaawixeeda wixii jira midnimadeeda alla ha quweeyo cadowga soomaalilada waxaan leenahay waa isu noolaa ninkii wax isbidaya dagaal doonaya waa kaa dhargelinaa haddii alla ydhaa nabad haddaa diiday wasalaamu calaykum masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121